walba soomaaliya waa dhexal sugee waayo si kasta isku nanaasho aakhir waxaa u dambeynaya calool iyo bidaar dhibaatooyinka waxaa laga dhexla social media waxaa ka mid a meesha markaa ku cusbaya dad badana waxay iisoo qori jireen keep going ase waxay iisoo raacsiyahayaan lofloof marka walaalayaal wax noo sheega oo noo fasira oo soomaali soo racsiiya nagaleer ingiriiska aa noo qariisiine hadda sabaa barta sida lasoo dhabay ha sheegin nin aayad gafama mar labad aqaan waay wax kala nin riixa habeen dhaweyd baan gabar ku yidhi sawiradaada ii soo dir abbaar bay igu adkaysay waxay tidhi kuma soo dirayo walaal sawiradayda qof hore uma dirin markii dambe waxay ii soo dirtay gabadh indhawaaweyn oo intaa indhuu laagayosho ay ilmaabtiyiin oo dabadaa jirta gabadhii baan ina iyadii mooda waaya walaal waa ku xiftay meel baan kuu dhigayaa laba cisho kadib bay tii statuska soo dhigtay walaashay samiira waan kuu hambalyeynaya gabadhii meel ka qalin jabisay ana ribeel baan u galay markaasaan ku yidhi samiira waate say igu tii deetan suro maalinta maxaad iigu soo dirisay markaa dumar oo ka daaya ragga sawirada beenta aa u dirasaan mid kale aan ku yidhi iyadana sawir iisoo dir sawirada ayadeed moodo in dhaqaab weyn ay xidhantaba iisoo dirtay say igu tii weliba ilaali oo meel i dhigo sawirka iga qof kale haa ilaali isaga markii horeba demahay maantagu sawirada aanu dirayno fotograf baanu la doonana dumarow ka daaya ragga beenta sawiradan aa leedihin fotograf bay igala jiraan mobil kaba xalay baan dhaqay waxaa sabeena walaal dee looma dulqaadan waa sheekh inaa weydiiyey su-aal ku saabsan ramadaan waxaa jirta maalin ramadaan anigoo sooman ilmo abti u ah ayaan waxaan damcay jikada inaan uga soo guro baasto kadib meel qoyan ayaan ku istaagay waan kufay kabacdi baasta afka ii gashay waxaan soo kacay anigoo baasta afka qaybjirshiiqow baastadaasi ma laqi karaa mase ma laqi kari way waxaa dhacday anigo kenya ku cusub aa dharkii anta iga wasaqoobay waxaa la yidhi antiya kuu dhaqaysay bal xagga dhig dharka dharkiiyaa meesha dhoobay laba nadiifa iska soo qaata waa soo baxay adu wiilaa saaxiibeyn inaa soo buuqay wiilka imaad cabaar haddaa qolka ku jirna wuxuu yirna banaanka aadiinahay saaxiibkeenna hore u maraynaa maqaayad meeshasa kasoo wada xunaynahay bal antiya dharkuu dhiibaa ii keedi waa yaabana waxaas leeya naagta antiya hadda le dhar idin dhaqaysay xataa dharka si fiican muusoo dhaqmay anoo isla sheekaysaa waa iska baxnay haddaa u baxnay wiilka saaxiibkeena hore usii marna markaasii socna inta lasoo waa waxaa la yidhi furaxaa la qaadatani oo antiya guriga dhaqi leeda iya ere antiyadan fara fududa haddana guriga kale makasoo tagta ere naagta dharka ma daahirasa gabar waa soo biyo gelisaa anoo yaabanoo xanaaqsan hamin guriga weyda wiilka saaxiibkeena waxaa yidhi naagtaniho dharka ma dhaqday iska raacday waa la raacday berya ka badaa leleeba guri walba antiyaa joogtaa laleey waxaa u malaa inaad hal antiya tahay kulli antiya magac ingiriis eedo waaye maxaa laga wadaa horta kenya waa fahmi waa laga dhadhacsiiyo ilaa iyada shaqaale may ula jeedin waa fahmi laa alla miskiinta ilma agoona kareys madax murweyn aan kuu galo haye halahaaninka dabaalahooy haye halaha kale lakiin adi cagoreejis muu baahnid ya cagoreejis may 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 les maanaynaye lugta muba galeesaba biyahe e kordhaysa baalihii saasada eebe ilmaaba ay qabsadeen ba waxba soo dhamiya umalehay madaga soo dhami inuu lugteeda jiiday markaa arkeen day ani waaye alahananka yuun badino lugta kordhab istuu aadeyso inuu cidaa lugaalo go-da waa dancadkii cirkii istuu aadino aku qabtay ajiida lugtii baabije istag istag sheekadan gabdhahay qusaysaa haddii aa gabartaa iiga soo jawaab horta gabdhahen maxay dahab kugu jecelihiin haddaad tiraa kun dolar farta kaa saara iyo laba garaam oo dahabaa kuugada haddaa dhahay labada garaana xigtaa amba garaan haddaad tiraacdaa labada garaana xigtaa ma aqaan waxaad u carfiyey waxaa ku keeraada koor waxaa dhacday gabar oo iskool isla dhigi jirnay anaa waddada waxaa ka wada helnay shan boqol dolar iyo hal faraanti oo bulukaatiya iyada faraantiga bulukaatiga ku boodi anigana shanta boqol oo dolara qaatay waa baxay suuqaa taga taleefon adiga oo soo celis iyo dhar iyo ku gatay lix joog oo adiga oo dhar ku gatay kaal araga gabarta faraantiga iyo taqaadaysu
وعلى صوت هاي لما كنا نشيل الصومالي على صوت هاي يدو حلق صلى يسوى على زيتر العكس ده كرناه أرك ولا لو أنا ما أعرف العكس وعم نرى كسوقت زيتر وأكو شيء قاعد يقال نرى كحاجسي حاسني من اللي بيجو يجي قاعد فرانتي كوا كنا يتر لما كنا نجوا قدار تقاضو فرانتي كنفتي مو بس بيني كوا شيء قاعد يسوق من أجي لما كنا نسير دوبر كصومالي تبا وقفي على الجوس ده شاريد شاريد واحد كده أديك تده وما حسبت سبت حوي قلت متاني دلان تجابي بدون الله قاضي متانو والله بالله صدح شاري أور قادو قبل أديك تده ما شاريد اللح بين شاه لح ها انت بدو حقوعا وضعت ووي أرق نرش نفتا اي قرقن اي كشي غينيسي اي درست كنين كاد انتا قرانيسا انتا تعشي بقرانيسا واحد كحنا غريد بقرانيسا تنك قبل دان كان وحي كفين قرودي أوردن اي ريكورد وسمي سنس وي ملك شنس بركو اسلي ده نيكن داعات ونقو بركو غفو ويارك وانوس ويارك قبل دون هدي داعات هاي متاني دشابا ادو خير بنتي با خير بنتي با كتير تيرك بنتي با فليس